أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتاي مع السند كسلوا هذا ورك صباحنا مي أعلن سيدة ميديا و صباحنا ما سبدي أقضب حساسية ينصو سعد فضلاً نلاتشوك حق حساسية أرقى الشباب وقرشي نيسا إن أي لوريغان دقموين كاتير سنقوبل كبنادير إسلامار كاسيني أود دودا أي كسوا بانديغان إن أي سندولة فدرال كصوماليا أود كلهين مقالة مقدشو وحا أي ندونيان إن أي قيب كميد أي مقالة مقدشو قبي أهان بقبصدان ورال آن كهلينو إلى السردون إيا سراكيل كاتير سنهاي أدها أمنيغا صوماليا أيا حقيجين أيا عبسل لغا قبو إن أرقى الشباب آيسكود ديان إن أي قبصدان ميد كميد أهي دقموين كقوبل كبنادر أما إلا سدح دقمو ويرل كان أول لقرشيي إنو دعي كروشان تبش مارسو أما مالمها سو سعود أيا وحا لغو ورمي إن الشباب أي دونيان إن أي كوبيك سدان سدح دقمو إي كلا أهياق شيد هلواء يدينيلة قيبا كميد أهي دقموين كاني أيا هوري أو أها ميلو أمني قود حن يهي أيضا أو أي الشباب كحوقيهين حليادا هبين كي أه أو لغو أركو قار كميد أهي دقال يهند أرك الشباب إن كستا أو الشباب أيسان إنتا قبصدان كن نقادي كارين دقم كميد أهي مقالد مقدشو حدانا قرشهود أيا أه إن أي هايستان مدى ساعة أحسي أي أغو نقطو قول مسكحيد أغونا عيبايستان دولة فديد كاه إيه في اللصوماليا كجرتا تضباديد اللصور دافي إيو بلوغي تضباد كاني وحا مقالة مقدشة كدعي ويركل الدوان أولوغو بيكسدي حرومها دقموينكا كحدا خودان بون دير إيا حروم عيدان أوكو كاليالا دقموينكا داينيلا إيا يخشيد وحاسا أغو قسارة بدنا ويرركي تضباد كي هوري لغو قاضي حرونتا دقمدا كحدا أو أي الشباب لوريغين كانك حيستين لبقاري أو عيدمدا بوليس كاهي أو هالكاسي يالي قسارة حوغان أيا هالكاسينا كان رشي جيستا كالي وحا مال مهاني سوكر دي دلال كأيا قراحيا دا أي مقدشاك جيسان أيان كوحدا على الشباب لغونا برتل ما ميسان أيا حبنا هالدولة دا فيدرال كأيا عيد كستا أولا شقيسا تان إيو ماركي أي سر رسمي هاي قود أهان مامول قوبالي دي دا إيو قوبال كبنادير وغو بلاو دين دورة شوينكا حلبانا دا قولها شعبكا وحا كردي ويرادا توسكا أهي إيه كوحدا على الشباب كفولين أيان مقالة دا مقدشو إيو قوبالة دا كالا إيه دالكا ويرادا أي الشباب كو بيكسان أيان حرومها دقموينكا قوبال كبنادير إيو سلدقيا دا عيدان أيا موجين أيا هبع سنان تا دينا أمنيغا أه إيو إن هاي أده أمنيغا أي كود أحمل مين arimaha doorashooyinka taasoo kooxda shabaab u sahleysa inay baxsadaan xarumaha ay bartilmaameedkoodu yahay si kastaba ha ahaatee dhawaane maxamed abdullahi farmaajo dilaaga qosla iyo qof kasta oo la shaqeeya filla Soomaaliya arintooda waxa ay ku mashquulsan yihiin sidii ay kuraasta u boobi lahaayeen qof kasta oo ka soo horjeeda in ay dilaan amaba ay xabsiga dhigaan ururka al shabaab hooshooda ayay u daayeen dhinaca kale guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal fiido oo warka soo saaray doorashooyinka dalka ayaa dalbaday in la dadajiyo doorashada golaha shacabka oo inta badan la qabtay doorashadooda afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal axmed safiina ayaa sheegay in doorashada dalka ay marayso meel gabagaba ah waxa uuna dalbaday in la dadajiyo kuraasta dhiman si loo xoojiyo dhammaystirka tirada golaha shacabka ee 275 axmed safiina oo sidoo kale sheegay in la soo gabagabeeyey kuraasta deegaan doorashada tahay dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxa uu yiri waxa inoo dhiman kuraasta garbahaare oo ah 16 kursi 11 gaalkacyo yaala oo ah deegaan doorashada labaad ee galmudug 16 boosaaso yaala baydaba 19 kursi ku harsan yihiin koonfur galbeed waxa iyana socota doorashada garoway kismaayo jowhar iyo baladweyne doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa in la soo gabagabeeyo 25ka bisha hase yeeshee golaha wada tashiga qaranka ayaa u kordhiyay 18 maalmood oo ku siman 25ka Maarso ee bisha soo socota dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo fariin u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Ukraine wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dagaalka ka socda ee Ukraine ugu baaqday inay la soo xiriiraan safaaradaha Soomaaliya ee Belgium-ka iyo Jarmalka dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo ka duuleysa xaaladda ammaan ee dalkaasi Ukraine oo si xawli ah isu beddeshay waxay kula talinaysaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ardaydu in ay la soo xiriiraan safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Brussels iyo Berlin si loo soo daad gureeyo ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee xaaladda dalkaasi ayaa aad u cakiran isla markaasina caasimadda ayaa duqeyn xoogan loo geystay madaxweynaha Ruushka ayaa iminka sheegay
in uu diyaar u yahay in uu la hadlo madaxweynaha dalkaasi Ukraine isla markaasina si xaalad loo qaboojiyo. Hase ahaatee khasaarihii ugu badnaa ayaa halkaasi ka dhacay. Waa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ayaa lagu yiri warbixinadii ugu dambeeyey. Duqeyn cir iyo dhul iyo badda ah ayuu ku wadaa madaxweyne Putin. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Bay iyo faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble afka furtay isla markaasina ka hadlay xildhibaanadii maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Aan ku horeeyay dagaal xooggan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Qansax Dheere, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kale ciidamada Itoobiya oo ku sugan saldhig u dhow goobta lagu dagaalamay ayaa madaafiic dhowr ahi dagaalka uga qayb qaatay. Qaar ka mid ahi dadka ku nool degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa sheegay in dagaalka si weyn looga dareemayay gudaha degmada, balse xaaladda haatan ay tahay mid degan, isla markaana isku socodka dadka iyo gaadiidka ay si caadi ah u shaqaynayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerarka xooggan soo qaaday. Ma aha markii ugu horreysay ee dagaal foolka fool ah ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee Shabaab ayaa si weyn ugu xoogaystay guud ahaan dalka Soomaaliya, iyagoo la sheegay sanadkii lasoo dhaafay in 11 milyan oo doolarka Maraykanka ahi ay ku soo iibsadeen hub noocyadiisa kala duwan, isla markaasina waxa ay doonayaan in ay weerar ku qaadaan ciidamada, isla markaasina shacabka Soomaaliyeedna qaraxyo xooggan ay ku xasuuqaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo ciidamada Maraykanka ee cirka ee duqeymada sameeya ayaa maara u la ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa bogaadiyay dhammaystirka kuraastii doorashada taallay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ugu dambeysay 5 kursi ee banaadiriga. Roble ayaa dhambaal hambalyo ah u diray xildhibaanada banaadiriga ee maanta lagu doortay Muqdisho, isagoo u rajeeyay in eebe uu ku garab galo mas-uuliyadda cusub ee loo doortay. Waxaan ku faraxsanahay in doorashada 62 kursi ee la qorsheeyey in Muqdisho lagu doorto ay si guul ah ku soo dhammaatay muddadii horey loogu asteeyey ee 25 Febraayo, iyadoo toddobaadkii horena lasoo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matalaya gobollada Waqooyi, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu mahad celiyey guddiyadii doorashada maamulayay ciidamada ammaanka iyo shacabka Muqdisho oo dulqaad muujiyey. Roble ayaa waxa kale uu rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Harsan lasoo gebagabeeyo, maadaama 25-ka maanta ay ku ekeed. Hase ahaatee 15-ka bisha Maarso ayaa loo qabtay mar kale. Doorashada golaha shacabka ayaa kasii socota dalka iyada oo la kordhiyey muddadii hore loogu asteeyey kadib markii golaha wadatashiga qaranka ay shireen. Isla qodobkaasi ayaanu ku jirnaa dhinaca kale. Golaha wadatashiga qaranka oo xalay Zoomka ku yeeshay shir ay ugu arrinsanayeen dhammaystirka doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka ayaa soo saaray 6 qodob oo ay ka mid tahay waqtiga cusub ee lasoo gabagabeynayo doorashada oo ah 15-ka Maarso. Qoraalkan ayay soo wada saareen waxaa lagu yidhi golaha wadatashiga qaranka ayaa 24-kii Febraayo 2020-ka habka fogaan araga Zoomka ay ku yeeshay shir ay ugu arrinsanayeen dhammaystirka doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama waqtigii hore loogu heshiiyey in lagu dhammaystiro doorashooyinka ku eg tahay 25-ka Febraayo. Kulanka uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida Puntland Master Saciid Cabdullaahi Dani, Galmudug Master Axmed Cabdi Kaari Qorqor, Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Kulanka ayay golaha wadatashiga qaranka uga hadleen ajandayaal ay ka mid yihiin xaaladda doorashada, muddeynta soo gabagabeynta doorashada golaha shacabka, xal u helista arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharre, iyo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Golaha ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey habsami u socodka doorashada, iyadoo ilaa iyo hadda lasoo doortay dhammaan 54 xubnood
ee golaha aqalka sare iyo 175 xilliban oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka taas oo u dhiganta 71% tirada guud ee xilibanada federaalka Soomaaliya dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka